خوك عاي كل عالمين انا وحبدا تدوى دتانا سو دوين مش حرد قارا بديار منانتين خوك عاي كل عالمين انا وحبدا تدوى دتانا سو دوين مش حرد قارا بديار منانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانا صحابت قالي قاملو الدنيا دالي كل سوغنتي هين هل كان يوا هي World Love شانان كاي لما قعب حي اي اه شانان كمعاشقين تالوغونا تلقالي دمان وحي معاشقة اي سومالي اي كل سوغنتي الدنيا دالي وحان لين هاي شانان كنوا شانان كي قرية شانان مدى سومالي دا كسو بيرا كاسو كهالي دونا معاشقين تدارين كوغ اوردن كنا سو كوبسمي دوما وحي معاشقة اري تايل اوردن waa qof walba oo jacayl ku qalbigiisa ragaadiyay waa su'aashayna koobaad waxaan ku bilaabi doonaa mid walba qof walba ka mid noqdo waa maxay jacayl su'aashaas oo jawaabteeda aan la isku raacin jawaab rasmi ah aan loo hayn sida dirteed qof walba Soomaaliya meel walba dunida dacalada ka sugan yahay waxaan weydiin doonaa waa maxay jacayl halkeen soo ka bilaabmaa halkeen soo ku dhamaada jacayl waxaas oo dhan waxay naga jawaabi doonaa shacab ku nool caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa Harwaneeg magacaygu waa Axmed Cabdi Faarax Axmed Jacayl barnaamijkuna hayno bilaabmo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaal magacaaga adigoo maahsan marka la noogu bilow bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin magacaygu walaal waxaan saaxmad Axmed Batoon xamse axmed batoon waad ku maahsan tahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijkan arrimaha jacaylka walaal macaan su'aashayda koowaad ku weydiinaya waxa weey waa maxay jacayl een walaal waa su'aal wanaagsan hadaan isku dayo su'aasha jawaabteedana jacaylku horta dee dunidana ku noolay jacaylku waa shay ka jira waa shay la aaminsan yahay xamse ahaantiida waan aaminsanahay waana ka dambeeya jacaylka een anigu haddii raygay ka hadlo waxaan oran karaa jacaylku waa nolol jacaylku waa ixtiraam jacaylku waa dulqaad jacaylku waa kalsooni haddii aad astaamaha soo dhantahay qof ku xusan waxaad tahay mucaashaq dhaba haddii aad hesho qof intaa kula aqbalana runtii waxaad tahay ahliyeega nolosha maasha allah waad maasantahay xamsi ma la oran karaa mucaashaqiinta dhabta ee soomaalida ku jira erday waa mucaashaqiin aan u dhagan ugleyn jacaylka laftiisa nin horta walahay jacaylku debrigii hore sibu ahaa walaalkay imankana waa si waxaynan joognaa horta dad dunida aad moodabaniyo in dimacaankeediba ka sii dhamaanayo oo dadku ay mar walba xagga khaldan wax ka eegayaan laakiin san waxaan aaminsanahay inanka inaan si dhab ah u jeclaada ama dareen dhab ah jacayl siiya jacaylku mid kale ma aha ka qofka afka ilaado waan ku jeclahay jacaylku waa ka shucuur tahay la dareemo jacaylkan afka lagama sheego halkan qalbiga laga dareemaa mahadsanida xamse waxa kulan ku weydiiyay jacaylka ma lagu bedelan karaa lacag maadaama hablihii maanta ay qiimeynaya qof lacag leh ama qof dibadda ka imanaya oo lacag sita adigoo 4 sano mucaashaq ama 5 sano mucaashaq ah oo jacaylka soo dhex dabaalanay in yaro dibadda ka yimid oo ayrinta soo fariisto gabadhii ka hadal qaaday karayo ma loo oran karaa jacaylka wax lagu bedeli karaa lacag horta walaalkay taasina waa mid meesha taala qofkan markaad horta jeclaanaysid sabab aad ku jeclaanaysaa ma jirto dan gaar ood kale ma jirto waad jeclaatay jacayl baad samaysan nolol baad doonaysaa inaad ilaataan mustaqbal hadduu alla isku kiin qoray waad isleysaan inantana marka iyadu lacagteeda eeganaysa ama jeebka eeganayso dee laftirkeeda waxaan oran karaa inaad tima khaldano dee iyaduna waxay doonaysaa waxaa la dhidhay meeshii ku haboon qof labaad intiisa uu garanaya kowdhe marka horta hablaha eed saari mayno habluhu inay doontaan meel wanaagsan oo dee naftoodii noloshooda aan fiici karaysa iyaga wanaagsan tahay laakiin waxaan leenahay hablaha intaad caruurtaad u doori lahayd aabba lacag leh wax ka qurux badan adigoo caruurtaada u doona aabba diin leh aabba jacayl kuu gursaday aabba adiga ku danaynaya aabbada adigu isaga adduunkiisa tahay laakiin haddii aad ninkan lacag ku doorato adiga waxaad noqonaysaa jeebabkiisa jeeb ka mid a dee maasha allah maanta waxa weeye maanta loo asteeyay adduunka maanta jacaylka adduunka waa Valentine Day 2022 maanta maxaad ka aaminsantahay maanta jacaylka adduunka maadaama tahay horta walaalkayow aad baan u salaamayay meel walba mucaashaqiinta soomaaliyeed iyo mucaashaqiinta adduunka meel walba dunida ka joogaan aad nooni soo dhaweynaya jannankan waa loof waa jannan loo baahnaa waa jannan baahin weyn loo qabay aniga qudhayda waniga khamiiskii casaa xidhan waan xusayaa marka maanta marka waxaan leeyahay hawaara jacaylku aad iyo aad maxamse kugu mahad celinaa kasoo qaybgalkay walaal magacaaga marka hore adigoo soo dhawaanaya toon ku dhowey magacayguna waa Ismaar Maxamed Cabdi walaal ku soo dhowow barnaamijka jacaylka maanta waa maanta jacaylka adduunka waana maanta mucaashaqiinta adduunka ay xusaan jacaylka qof walba Soomaaliyana hoos buu qarsanaya jacaylkiisa ama hoos buu guuxayaa adiga ka xamse ahaan waa maxay jacayl jacaylka
tanyow ninka day wax jacayl umba shay kare jacayl ama dadka jacaylkii miyi laakiin sabal maqmaqlo waa dareen baa la dhaa waa dareen ah dareen jacayl maqmaqla waa si wanaagsan maanta Valentine Day ka la yiraahdo ee maanta jacaylka adduunka maamisintay miyi maamisini sabab sabab tan maamisina waxa weeyaan dibaa single baba ka hay ya wixii dad single ka tahay maxaad u aaminiga waxaad aaminisna ma asaba adiga adoo ku madalnay walaal macnuud ma sadaq tala ka soo qayb gal nasma cilmi awl nasma cilmi awl walaal waxaan ku diinnaa adigu raali yoona dhalinyaro soo kacaysa wax jacayl kale ma taqana waa maxay jacayl ma maxay jacaylku yaa de jacaylku waxa weeyaan labada qof bilaadanka waa marka xiriir ah wax islaaf karnay waa qofkan bilaadankii marka mustaqbal ka damacsan tahay doonayso in xaaskaaga noqoto hadaad nin tahay ba marka waxa weeyo jacaylku dawa waxay hooyada ayaa baba isku dhaleen waxay hooyada ayaa baba isku dhaleen wad maasanta walaal macaan maanta waa maanta jacaylka adduunka maamisanta maanta jacaylka adduunka may qaybta qoonimada ka tirsan qaybta qoonimada ka tirsan oo sabab waa si taageerin ba walaal ma taageertay jacaylka jacaylka lax buu ku sheegtay ba sabab lax ugu sheegtay marka dawa uu ku jifjifinayo ku dilayaa qadalka uu jiraanaya qalbigu jifjifinaya bisa meel kale uu jifjifinaya war meel kale ma hayo laakin gabiga go koob kaga sinaa xeerada koob kaga sinaya aad iyo aad baad baasada qofku ku jabinaya hadee gaar kale soo qaba assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh walaal markii hore ku soo dhawow jananka jacaylka ama world love oo la yiraahdo jalan u gaara dhalinyarta mucaashaqiinta ee Soomaalida meel kasta dunida dacaladeed kaga sugan yihiin markii hore magacaaga walaal adigu raaliya magacaygu wax weeye Xuseen Maxamed Soofe Xuseen Maxamed Soofe walaal Xuseen adigu raaliya markii koobaad waa maxay jacayl jacaylku waa labada qof isku day isku aaminaan un weeye labada qof isku aaminaan ha sifo kale ku sheegay kartaa jacayl ma jirto waxa weeye kalsoonida inta jacaylka lagu sheegaa ba kalsoonida isku soo riyay weeyaan jacayl waa si wanaagsan kalsoonidu hadii ay meesha ka baxdo oo gabadh mucaashaqada leedahay oo 6 sano ama 5 sano soo martay gabadhina inaan dibada ka yimid soo galay adigoo 6 sano 5 sano soo googay hadii ay awla sheegaysanayseen gabadhaas hadii ay nin aqal ka raacdo jacaylkaaga wax ku dumeynaya deeyota jacaylka lagu sheegaa waa calaf waa calaf haddii ninkaaga raaxada lacagta leh waa calaf ilaahay umbay taa ka adeegayde ilaahay umbay taa ka adeegay ha way xisay waxa ku wiidiyo kale maanta waxa weyn maanta jacaylka adduunka adduunka oo dhan bas ku raacay maanta jacaylka adduunka inay tahay Valentine Day qof walba wuxuu qofkiisa u hadiyeeyaa wuxuu jecel yahay waxaan u la qaataa waqti wanaagsan oo qurux badan adigu maxaad ka aaminsantahay maanta jacaylka adduunka maanta jacaylka adduunka horta aanu dadadeedu imi ku baan malqay jacaylka adduunka biliga horumay buu jiray baan maaynaya imi ku cusub yahay marka aanu ku aayn de waxa leeyay in kasto wax jacayl ba ha ku soo dhawaataan leeyay maanta jacaylka adduunka ku soo dhawaato waa si wanaagsan waa maxay kalsoonida hadaba kalsoonidu waxa weeye sheeg oo sheega qoral isku aaminaba sheega qoral isku aaminaba ha ee labada qof kalsoonida dadka qabin roshan de uu kan mabista ay kirisid ba ha waa si wanaagsan aan ku wiidiyo mar kale jacaylka labada qof ee lamaanaha xiriirka tooska ay leeyihiin maxaa mar walba arqalada ay soo dhaxgala waxa soo dhaxgala oo tahaynaas ka koobay abba naqta hinaasisa abba nika hinaasay magaraasa laakin haddii labada qofdiisa aaminaan meesha weyn aan simi madan hubaan ugu ha hinaasaha rag iyo dumar kiba ku badan su'aashan ku diiye rag iyo dumar ka waxa ku badan dumar ka ku badan hinaasaha dumar ka ku badan whatsapp kaagu bii ay gaariyaabin taa qabtaa markaan u dumar kaan qabaa rag ma qabaa inaan aasi ku bidin ragu waa si wanaagsan inaan dhalinyaro tahay waqtigii hore ee laga soo bilaabo 2019kii wixii ka horeeyay iyo maanta 2020 la marayo waa waqti aad u weyn oo u dhaxeeya farqi weyn waxa ku soo biray dunida wax la yiraahdo social media sidoo ka qayb qaatay social media jacayl tinayo anigu dadkii barigool isbir jiray imi ka kala iska baranayo aniga sidan bay qurux badan ba sidana ka macaan jacaylkii barigii hore sabab markaa wixii ka macaantay barigii hore de oo isku milxiis jiray abadimi kimi bal tigi jiray de ima ka inaan tii suuna joogta oran saawun wana sabaysane aabaheedun bad telefoon la qaraacayaa deeno hibiina taa deedina bartuun bad isku barar saabe ma sha Allah adi aad ku malcelna walaal qaan assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh walaal markii hore magacaaga adigu raaliya yusuf abdulxadiq alaa yusuf abdulqani yusuf abdulxadiq yusuf abdulxadiq marhaba ku soo dhawow walaal yusuf barnaamijka jacaylka adduunka ama barnaamijka shananka jacaylka u gaarka dhalinyarta mucaashaqiinta ee Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeed kaga sugan yihiin marka koobaad yusuf waxaan ku weydiinayaa waa maxay jacaylku jacaylku waxa weeye wax binaadamka ku dhaca weeyaan waxaana sifeeyay cilmi ismaaciil liban baa sifeeyay wuxuu yiri inuu sameeyahay oo jacayl lagu sileenaado oo sawaab ka dhigo oo silix ku gaarsiiyay waa kii sirrida bedela saafiga ahay marhaba saharlay daraata miyaan seexan kari waay soortii lay dhigay miyaan saad ka cunay waayo ay kowdi
سكسوك ميو فراش كلي هاي سرتي تشير كي جو مركاه وحوي إلى هاي نقوم ردي وحوي حارون تك كودعة أو ترى أنا وحوي ترى إن كاسين وحوي وحده مرة شايل قوة قريبة كلا دوم بلي ميد والد دون قن كرا ميد ديمين دون قن كرا ميد شايل الله بقى فوس شايل ما قرنا يساي نقولين وداعن سكتش على هذا بين قن كرا قف قوة حسكتش على هذا أي أي شرتة قصة دي كلها يابكو بندى وحوي دبي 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 شايل ها دبي جيسي دبي جيبا شايل سعيبو شايل سعي أي اللي جيبي نك أكربه ولا وياه ويسف سأل كلامك ويديو وحوي شايل كوا واحد شريسة شكتي ونص قبى دي ما هم سنتها شايل كلو حنا هم سنواه واحد أنت أصو قول لي أو سوتشري شايل كوي ها وهو سوتشري وسمين أحسن ما أنت واحد شريتة دلير كم نور صوم هذا ملول بتشوجان واحد شريتة دخل بتشوجو يمدع تتكاسي قف معاشقة اللي حصلت تبص نص سوتشري شايل كي أو تدخل نص سوق عطيك معاشقة يسي أيو قف دي بدك يمين آير سيرف فوق قط القاضي عرمة ما حد كله دادو عرمة ده وحويين أرتا الدنيا ده واحد الدنيا ده ليه أيا واحد قريبي نكو هادو شيء وشيء كم حنك هاي أما أنا تكو هاي سو تذكر مرة هرا دي سو أنا أقسم بالسكوب فرنشر لكن يمكن الدنيا الحوشة يا أنا ركرا حقيقة مرة كلاجها الله مرة حلا يتعان وحلا جاب الدرو شخصية دقفك حوشة الدنيا ده محمد ترتم علينا وحركة معلنا حاجة وش هيستمرنا حاجة معلنتي اللي بيسوي ريجي مرة حلا شخصية دقفك هلا طورته الدنيا ده هلا سكده يوسف واحد هنا دليله المذكروا سؤال كلامك ودينا مذكرني ما واحد شرته لبقف أو سجور سنية تعالنا سجور سنية سيرو ونكسن سجور سنية هل صنع صغبي أنا ما الله بصنه المسك صور دليان والصفريان والوخ لا يعيا ماشي المهني ماشي وتشوجا تعالنا وسجور سنية محاك اللي فيني اسفران يجو تعالنا سجور سنية هذا ذي مركو راتس كوكلا تكان المهني ماشي قطيعان لا بد أقف مركو ظهران نلاش في هنسني نلاش أيان في هنسني نبى قبيو حلو دوريان شوجا واقي بريه iya qeylada mooyada duqeytida sidii aan ka qoray tumar ina saalay kowde marka qeylay iyo hadaa aragto xagaa sheekh uu yeyay iniga waa ku yeyay ragana rag iyo labada dhanba inaas uu ku dhaca oo ragno olibana tumarka waa xalbaaba yeesha rag inaas uu dalmaaf kartaa oo de khaddu finaas ninka ku dhaco de waxa weeye meeshii layrki meel ka baxay wax soo raay wax kala ku jira marka waxa weeye een xaqiiqatan marka laga hadlaayo in waxa weeye waxa jiray marka horaan in labada qof noloshii aan faansanay shaki iyo magaranaysay iyo dadka kale oo saameyn ku yeeshay dadka hareeraha ka xiga oo ku yeeshaba iyana oran karna wasiinay soo maasanta yusuf aad iyo aad baan kugu soo dhawayna barnaamijka insha Allah taala waxaan jecelan doonaa insha Allah marka inuu kulo aad iyo aad baan maasanta walaal marka hore ku soo dhaw barnaamijka arimaha jacaylka magacaaga adigu ku bilaabay waa ku dhawaa magacaygu waxa weeye aadan waa yaa aadan walaal waa maxay jacayl ma macnaha jacayl waa maxay jacayl jacaylku waxa weeyaan siyaabo badan baa loo cabiri karaa marka jacaylku waxa weeyaan maxay tahay diiniyan marka aan ogmo jacaylku waxa weeyaan laba qof oo waxa weeyaan ama ehelnimo isku jacayl ama maxay tahay jacaylku isu keenay marka jacaylku waa rabitaanka qof ka helay oo astaamo uu ay iskaga mid yihiin ay iska dhaxleen oo ay dad isku tabeecad ama isfarxad galiya ama dad waxa weeyaan midba labada qof ay yani xubba dhexdooda ka abuuran tahay siyaabo far badan oo ay ku iman kartaayo wax lagu dhasho maaha wasiinaagsan waxaad noo bidhaamisay dookh wax la yiraahdo dookh laftiisu waa maxay dookha dookhda wax weeye doorasho wax aanu inagu xukumi karno maaha waa wax tii yani markaas dhalan kara adu waxba jacasho waxa weeye waxa dookhaagu qofba sibuugu qofba marada blue ka jacal qofba casaan ka jacal marka dookh lama cabiri karo qofba sibuu jacay marka waa wax qofka ku abuuran dookhi dareenka wasleey dareenka dookhu wasleey way isku xigaan ba dookh marka la helo dookha ka horeeyo marka qofku dookhaan ka helo dookha soo sii wareegsanaa dareen isu beddela marka soo dareen ku iman kara laakiin wixii aan dookhaan aan ku cajabin dareen ahaan ma dareen kartaa way su'aal kale ku wadiyo walaalkay waxa jirta dhalinyar ka timaada qurbaha adigo 6 sano ama 5 sano soo sheekaysanay ayuuna qurbaha ka yimid oo 3 bilood ama 4 bilood joogaya xabidaad yiri kaga tuuraya oo ka dulqaadaya arrinkaas uu sameeyay dhalinyarta Soomaaliland ama dhalinyarta Soomaadiyood oo mucaashiqiinta ahaa arrinka maxaad kala dhahay hadii horta waxa weeye waa calaf arrinka wax loo kara waa calaf ma loo kara lacag baa laga raacay
lacagta wax weeyaan hadaan calaf aan lagu lahayn qof walba dee rabitaan buu leeyahay laakiin waxa weeyaan wixii calaf lagu leeyahay waa la cunayaa laakiin qolada inta way jirtaa qolada Yurubta inay xoogaa yaro lacag haysato laakiin waxaan anigu arkay hore kara waa calaf badan wixii calaf isku leh waxa weeyaan ama Yurub ha laga yimaado ama Amerika ha laga yimaado wixii ilaahay isu qoraysi seegi baayaan waa si wanaagsan maanta waa maalinta jacaylka adduunka xuska farxadda jacaylka adduunka dirtid xabadaada maxaad ugu maqalayn iyo horta aanu deemaan aaminsanayn ba taa waxaan u aaminsanayn qofku waxa weeyaan maalin jacayl hadii labada qof ay isqabaan ay isjecel yihiin maalin walba waa maalinta uu jacaylka hadduu maalin labada qof ay isqabaan dad dabeecad xun yihiin maalin walba waa maalinta uu dabeecad xumada hadduu maxay tahay inantu ninkii hanaasaa qabato maalin walba waa maalinta uu hinaasaha labadan qof waxa ka dhexeeya ayay hadday jacayl ka dhexeeyaan yacni maalin gaara ma lahaanayaan oo habeen kasta iyo maalin kasta dhalata jacayl cusub iyo xubbo ayaa sii ballaadhanaysa waa ka kaalay haddaba xuska farxadda jacaylka dirtiid nacamtii jacaylkiina maanta aad jeclaateen ama is guursateen waa xuskii maalintii jacaylkiina maxaad ugu maqallay tahaa maalinta maalinhaa xuska farxadda jacaylka noocii doontaa kuwaa horta waxaweyaankolay dad islaamaynahay anu maalin waxaweyaan maalintaa inaan waxaweyaan ducaysano inaan ilaahay sukan keenay ilaahayna sii barwaaqeeyo oo aan ducaysano mise inaan xalfado dhiganayno anigu waxaweyaan ma qabo inaan xalfado dhiganayno laakiin inaanu xasuusano oo ay xusuus qor noo ahaato oo markaanu xasuusano aanu ducaysano ilaahayo aniga iyo xaaskaba maayo badan aanu farxad iyo barwaaqo iyo bashbash ku sii noolaano mise inaan anigu dheey gaara ka samaynayo ama aan keeg jarayo anigu qorshaha anigu qolada mihi keeg aad iyo aad madubaasato walaalo marka hore kusoo dhawow barnaamijka arrimaha jacaylka marka koowaad adigoo magacaagu bilaabay waa dhowahay walaal magacaygu waa cabdiris faysal maxamed cabdiris soo dhawow walaal macan waxaan ku weydiinayaa su-aal ah waa maxay jacayl jacaylku wallaahi haddaan isku dayo wuxumaas odhan karaa de waa dareen qofka ka dhasha markaas waa dareenkaaso dareen baad ku sugubisaa wax kaloo habeen aad ku safaysa ma garanaysa kalam ku safeeyo de kalama garanayo waa maxay waa si wanaagsan waxaa jirta dhalinyarta mucaashaqiintii maalal u gaara oo la yidhaahdo fooding fourida ama dhalinyartu loo cidunta haato qof walba mucaashaqa waxaa jirta maalin loo asteeyey oo la yidhaha fooding fourida oo maanta ku beegan maxaad ka aaminsantay maanta wallaahi maalinta haddaan isku dayo dee mar jacaylku adigu dee wallaahi maanta aad leeda maanta ku beegan tahay markaas wallaahi maanta la xusayo maanta ku beegan wax ka sheega ma karanayo waa si wanaagsan dookhu waa maxay dookha mii sheegi kartaa dookhu isagu haa dookhu dee waxa weeyaan dee jacaylku ma ka mid yahayo dee aada waxyaabawaakalbawaxbaad jeclaan kartaa dee matali marka laba qof oo kale jeclaanaya qofka dookhayga ma garanaysaa dee waad jeclaan kartaa marka deegsa macnaha deegtidii odhan kartaa dee qofka waan jeclay karasa way caydirs aan ku weydiiyey su-aal kale waxaa jirtaa dhallinyar ku nool qurbaha qurbahana ka timaada adigoo lix sano ama shan sano jacayl soo jelayay ayaa xabadaadi yari lagaa dulqaadayaa arrinkaa maxaad ka leedahay oo lagu dhaafinaya ha de wallahi waxaan leeyahay kuwa qurbaha ka imanaye magarasa ku dhaafinaya alla nagu sii dayana wwaxyoreen dhaafiyeena samiriyima hodmaasanta walaa caydiris walaal marka hore magacaaga adigoo raaliya waxaa la yidhahdaa caydiris calanle yuusuf cydrus waxaan ku weydiiyey waa maxay jacayl jacaylku waa xubbi waa xubbi xubbi markaa nuuciya xubbi waa ka bilaabmaa jacaylku xubbi kagacal waxa ugu dambeeya baaq arar sarbeed garasho xeexdasho xeel guur buu ku dambeeya waad baasanta cydrus waxaan ku weydiiyey jacaylkii hore ee barsameedkii aad soo gaadhay qof kulley waxaa saara tahay waaye aragu barsameedkii soo gaadhay maanta waxaa la maraya laba kun iyo koyilaatan jacaylka maanta laba kun iyo koyilaatan ee tiknolojiyadda ku salaysan iyo jacaylkii berigii hore warqadda laysku diri jiray sheeka dheer la soo mari jiray maxay isla waalnaa iyo jacaylkan maanta bal sifee wallaahi faraq weyn baa u dhexeeya haddii aan su-aashaad weydiisay faraq weyn baa u dhexeeya kii hore iyo kan way kala duwanyihin imika casrkii baa la gaadhay moobillo waxaa laga yaabaa lodkayga ay soo gaadhay anigu yanta markaad wada sheekaysataan jacayl abuuraysaan wakhti ayaad ballami jirtay mana waayi jirin maalintaa maalinteeda ama
habeen dambe saacad markay inta tahay waa noo yakaba daa ya mid daah jirin ya xujweyna mid jirin imkan ma bilowday soo baxay casriya ayaa gurigaagi adoo soo baxay adoo heblay ay kaale dad oo baxti sanaysaa ya erkii ku calaabadinaysa aydirsood baasatay waxay weey imaanta maalinta jacaylka adduunka waa maalinta mucaashaqiinta iyo dadka dhalinyarta oo dhane xusaan maxaad ka amisantay maalinta maanta jacaylku waxa weeye xubigaa sheegay waxaan ka aaminsanahay farxad aad bani salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal marka hore kusoo dhawey barnaamijka arrimaha jacaylka adigoo raalli magacaaga nooga bilow magacaaga waxa la dhahaa yuunis jaamacadan yuunis jaamacadan yuunis kusoo dhawey barnaamijka jacaylka haddii aan soo sheedo kubad ku weydiiyo waa maxay jacayl jacaylku waxa weeye dareen laba qof ka dhexeeya laba iyo dhadiga ayuu jacaylka ka bilaabmaa jacaylka marka waa qofka qof ama gabar ama wiil tanaa si macnaayo qof dumar ama qof raga mid kale mid ka heli karaa marka jacaylku waxa la qayaa inuu mid ka yimaado kana soo xeeyman waan dadani qof qof sidii waan dhigtay inaan qof saraacan wasi wanaagsan waxa jirta maanta waa maanta jacaylka adduunka loo xuso dhalinyarta iyo dadka adduunka nool oo dhan maanta waxaad ka aaminsantahay maanta jacaylka adduunka baan dabeetay horta jacaylku wax jira wuu yahay nolosha bilaadanka marka ku samaysan yahay qoyskuna waa jacayl jacaylku hadii maanta jacaylka la xusnaa waxay tarjumaysaa in la helo qoys qurux badan farxad ku dhisan nolol ka dhisan oo wanaagsan ayay noqonaysaa anigu dhexdhibaataa ma arko maxaa mushkilado ma arko maanta jacaylka in la xuso waayo waxaan aaminsanayn lab iyo dhadiga isku baahan ragga mar isku baahan yihiin marka lamaana kasama waa jacaylku khaas ma aas lamaanuhu wuxuu keenaa qoyska caruurtii buu keenaa ubadkii buu keenaa marka haddii maalin loo sameeyo lamaana loo sameeyo dhibaataa mushkilado ma arko anugu waa si wanaagsan halkaan kaasi raace waxaa jirta ammaan ku odhan lahaa xuska farxadda jacaylka xuska farxadda jacaylkaaga maxaad ugu maqan lahayd maanta de horta jacaylku wax jira wey magarad wax jira haa laakiin xuska farxadda jacaylka weyn oday ahaa kowde kowde laakiin waxaan maanta dadka jecel ama kuwa imanka jeclaan doona ama kuwa horay jecel oran lahaa farxad ku jecel jeclaada adigu laakiin shakhsiyan maxaad ugu maqan lahayd xuska farxadda jacaylkaaga xuska farxadda jacaylkaaga wey waa maanta maxaad ugu maqan lahayd mees aasha sawiray gida aan ku wadi laakiin intaas jicow dhan maxaa kaga allah ku jiray oo oo maamreenya ma nasatay aad iyo aad ugu madalle salaam aleikum raxmatullahi wabarakatuh mudane ku soo dhawow barnaamijka falanqeynta arrimaha jacaylka marka hore adiga magacaaga bilaabaya jeneraal alxamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam ni wariga jacaylkaas barigii deebka ni weyn baani laakiin barigii hore ku dhacay dadada waxa jeclaaday gabadhi ka weyntay inaan baa ka weynay dad aan ku dhanaani aan isguursanaa ku dhanaani dad aan u tiriyo inaan baa iga weyn dadada way ku adkaysatay ana dad baan u jeclaada dadada gabay baan u tiriyay waxaan ku dhanaani guba dartaaban hinday ku dib jiraya danahaygii oo baylahan ku dayacaya nin doobay oo odayaday diiday qabataa anigii dadayda ahblu waa durduriyaan dalka reer saaq waxa ku badan daawi gabadheed damac waa cajaayib haddaan adiga kaa doortay dowma hayna bayiga wey waase lay diliyey hadda seegin aniga ku mari darajo naagood dadnaabay kabay raacdo sideed caruuray bay leedahay sideed caruuray ku leedahay maasha allah allah ku barakeeyo su'aal kale ku weydiiyo maanta su'aal kale ku weydiiyo ma su'aal kale ku weydiiyo maanta maanta jacaylka adduunka xuska farxadda jacaylka adduunka maxaad ugu maqan maanta tini horta waxa waa midiyo islaantaydii aan jeclaaya mid dambena maan jeclaan marka waxaan ka yaabay haddaan imika dhaa jacaylkan maanta waxbaan jeclay aan islaantayda horaa inay iga cararta amaa ka baqaya bay kaa cararin maysaba maxaad ugu maqan lahayd xuska farxadda jacaylkaaga waxaan ugu warqari lahaa inan runtii wanaagsan oo ilaahay taqaano qur-aanka dhammayso xaafid alqur-aana oo xijaaban inuu ni weliba guursado maashaallahmaashaallaadiyaadbamaadsalaamu calaykum adeero macan kusoo dhawow barnaamijka arrimaha jacaylka magacaaga adeero cabdifaarax jaamac adeero cabdifaarax jaamac waa maxay jacayl adeero jacayl waxa weeyaan wax ku galaa haye ood jeclaato haye ashcaar baad jeclaataa haye hablaad jeclaataa marxaba waad jacayl kuu farabaraya niyiya dookhi haye dawahaye waa si wanaagsan berigii hore ee adigu aad soo gaadhay iyo maanta koylaata la marayo jacaylku wuu kala duwan yahay berigii hore jacaylkii jiray iyo jacaylka maanta jira maxaa kaa soo gaadhay jacaylka kuwan waa ku dheeldheelaya haye waa haye maxaa sidee ugu dheeldheelaya wallahi waa ku dheeldheelaya sidee calashan waxay ugu dheeldheelayaan waxalla wax mara maleh aniga tayda dhegaysaantaba haye gabadh baa jeclaada marxaba waa buro marxaba burcay ahayd wallahi haye waa rugcadaaeh waxaan kaxaystay nimar haye berigaa saacadaha qaali lagu ninka ku yaraa wustan iyo baan xidhay abusharanda iyo waxbaan xidha marxaba inantii aan jeclaaday barqaar nima kacaysto waxaan barkaalay inatan ila hadlo haye way fadhiisatay raggii kale haye anna way quursatay marxaba ka yara idankan uunsiga lagu shilaabay yidhiid haye runbaa kuu sheegay haye orod inaad fitab iyo toon bayta haye dabkii baan keeno haye
markaan dabkii dhigay baan hadday cagahaygu caabaq horta waxaan gaadhiya u reeranay rikaabka sitaa rikaabka sitaa runtii burco ayaad u reeran tahay u reeran tahay fariin baan ku fari rasmaaxaad rasmaaxaad inantaa carabiya reere kale tegin baan reere kale tegin haa haye kola se dab ii jirata haye dabkii markaan u keeno haye ayay ayaan haddana gabay kale tegin marxaba day cagahaygu caabaq lahayn lahayn laa garaarha haye day cagahaygu caabaq lahayn lahayn haddii cagahaygu caabaq lahayn lahayn adduun caawma aanan lahayn lahayn nafyacan doonta ciirsila baan ciirsila haa haye garabka garabka ii saarta haye waxay tidhi alla ina habto kumbuurka yagaa dhalay haye haye marka godlanaa i garan weydii garan weydii ma markaa gagaxaan garabtay ii banee sidda ma ku guulaystay ma ku guulaystay shaalkii waad ku guuldareysatay walaal markii hore ku soo dhawey barnaamijka arrimaha jacaylka magacaaga adigu raali waan ku dhawahay oo maasantay magacaygu waa Nimcaan Ismaan Jaamac Nimcaan Ismaan Jaamac walaal Nimco adigu raali waa maxay jacayl ee horta jacaylku waxa uu badan baa laga amsay balse fikir ahaantii waxaan ka amsay waxa ugu farxad badan la helo iyo waxa ugu murugada badan la waayay ma amsay markaa jacaylka yes jacaylku wakiil ugu dhalay wasi wanaagsan maanta waa maanta jacaylka adduunka maxaad ka amsantay maanta jacaylka adduunka ee maanta jacaylka adduunka waa ku faraxsanayn la qiro waayo muxuu ahayday waxyaabo kale oo aan muhiim ahayn boo la qiraa jacaylku haddii wax la yiraahdo jacayl jirin jacayl lama ahaaday markaa waa deecadii la qiro wasi wanaagsan su'aal kale aan ku weydiiyo waxaa jirta inama ka yimaada dibadaha qurbaha ka yimaada inamadaasi anigoo 5 sano ama 6 sano jacayl soo maray ayay gabadheena 6 sano sheegaysanay lacag iga dulqaadayaan habluhuna way raaciyaan waa maxay sababta inuu kaliftinaad mar walba inaan dibadda ka yimaada aad lacag ku raacdanood inankii waddanka joogay ee mucaashaq ahaa ee 6 sano ama 7 sano jacayl ka soo marteen aad lacag ka doorato horta anuu lacag kama dooran adiga ma aad dumar ahaan adiga ku hadlay magacoog okay dee horta qof walba waxba aaminsan yahay balse fikir ahaan jacayl aaminsanahay inaan deeninka dibadda joogaa la isku aamini karin walaalo Nimco waxaa jirta inama qurbaha ka yimaada inamada qurbaha ka yimaadaan oo 6 sano mucaashaq ahaa ama 5 sano mucaashaq ahaa ayaad inaan maynan magaalada ugu timid ama inaan dibadda ka yimid inaan magaalada waddanka loogu yimid ay iga raacaysaa inanka dibadda ka yimid lacagna iga raacaysaa waa maxay sababta dumarku ku kaliftay inay lacag raacdo inanka dibadda ka yimid lacag u raacdo anigoo mucaashaq oo waddanka u dhashay waddanka jooga Nimcaysan karay wax walba heli karaya inaan dibadda ka yimid ana garanayn dabeecadiisa wuxuu yahayba ay lacag iga raacaysaa qof waliba fikir buu aaminsan yahay misaanu fikir kale aaminsan yahay inuu ka fiican yahay ninka maxaad xoogsanaya shaqaysanaya dhididkiisa cunaya xalaasha kan dabada joogana waxaan aaminsanay dee inaan la aamin karin waayo dee maxaad qofkaa dheer lamaba aamini karayo haddii aan qof kalsooni isku qabin midda kale waxaan aaminsanay inaan ruuxan ka jecelay shaqsi ahaanteeda ninka dabada jooga waxaan ka jecelay ninka xaga jooga waa lacagtuna dhammaataa balse jecel ma dhammaado wasi wanaagsan maanta maanta jecelka adduunka xuska farxadda jecelkaaga maxaad ugu maqalay horta waa run waa nala socdaa in maalinta jacaylka adduunka tahay laakiin sidee waxaan ugu qalabahay waxaad ugu qalay yacnii sidee xuska farxadda jacaylka adduunka kulli hadiyad baa la siinayaa waxba la siinayaa qof waa sima marka xuska farxadda jacaylka adduunka adiga shakhsi ahaantaada sheekhaaga maxaad ugu qalay horta hadiyadii xalay baa dhamaaday ma garanaysaa meheradaana xalay baa deen laga wadaa maxay deen laga wadaa marka xalay baa la xil xalay baa qarnamaan leeyahay caadi ahaan maxaad ugu qalay marka ma kalsooni ma kalgacayl ma muhibba sidee jacayl aan dhamaanba jacayl aan dhamaan aad iyo aad baa maasan dhamaan waxaalaykum waraxmatullaahi barakaatu markii hore walaal magacaaga adigu raali salaam aleykum salaam mubaarak biix maxamed mubaarak biix maxamed mubaarak adigu raali maanta waa maalintii jacaylka adduunka nacamti waa maalin ay mucaashaqiintu xusaan jacaylada janankana waa janan u gaara arrimaha jacaylka ku soo dhawow janankayga marka koobaad waa maxay jacayl ku soo dhawaaday waa maxay jacayl horta jacaylku waligii wuu jiray adduun ilaa weeyashina labaad raad baan ugu dhawaa si wax garatay maaha dee weligii nuu jiray jacaylku kowde dee adiga adigaaga in la hadlayee isdooshay wajiye hooyada baa lagu dhaawa abaay hooyada isku dhaawa naxam waa aniga hooyada abaay baa lagu dhaawa si wax garatay maaha arrinkaas uu jira waa sidii intee tiri lacag weyn baa tiri jacaylku ma dhamaado ma fahantay dee adduunana uu jira jacaylku uu jira si wax garatay maaha si wanaagsan lacag weyn dhamaato baa tiri jacaylku ma dhamaado adigu ma aaminsan tahay jacaylka ama lacagta ma aaminsan tahay kibada aaminsan tahay labada ma labada ha kibada aaminsan tahay horta waxaan waa horta waxaan waa adduunyo adduunyadu waa xadka wareegay weey kowde waa lagaa dhex qaadaya anoo waa lagaa dhex qaadaya wax walba laga gardayaan si wax garta maaha dad shalina no shal kula maatan iyo maatan mayda oo kii gudubay shal taa lagu waasi fuuqa lagu waasi allahu naxariis sigi xii islaamaba si wax garta maaha doorte maalin baa dadku xiradan wiil waari bisa wiil ka halo si wax garta maaha doorte jacaylku adduunku jiro dimiga wixii ilaahay abuurtay
abuurtoodan jacayl baa lagu dhaafay waa si wanaagsan waxaan ku weydiiyey waxa jirada qurbaha ka yimaada oo dhalinyartii mucaashiqiinta ee waddanka u dhashay ee shaqaysanaya mabla camalka ahaa in shan sano jacaylka soo jilay ka dul qaada jacaylkii lix bilood ama shan bilood qabo ka noqda dadka noocaas maxaad oran lahayd horta waxa agnati kala baxay horta waxaad aad arkaysaa iskuuleediin kowdii inaan baan beri shakiisan jiray walaalay marxabad inaan baan beri saddex sano shakiis ka horreeyay waxaad idinka carf iskumaan yar badi isugu gabadh buugsanay waxa jiray anagu inaan carf iskumaan yar rutilay baa jacayle subax kartay ma dee waxa ma garanaysaa dee hablihii horena ma garanaysaa horta hablihii horena niga horreeyay inaga reemiga cawsiska isku baran jiray subax kartay ma dee imika mobile facebook baa walaal ayaa la isticmaalaa waa halkaaga mobilegii facebook ay jacayladii horena waa soo gaadhay jacayladii hore bergii hore ee 2010kii wixii ka horreeyay toban sano ka hor iyo maanta 21 la maray waa si wanaagsan maanta 21 la marayo jacayladaas bergii iyo jacaylada maanta farq u dhaxay balishek farq u dhaxay labadii jacayl bergii hore iyo jacaylka maanta ko ka u dhaxaya oo ki horna waasana de kana sa iyo waxa la yiraahdo hablana mobile base ka dadka jira mobile base ka marta kuwi horna wax iska baran jireen jacayl iska baran saani buu sheekay jiray subax kartay ma dee wey maanta imi kuudu waa islahakiyo dawad el meesha naga daawanaysaa waa jalankay unu gaarka arrimaha jacaylka halkan waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii arrimaha jacaylka magacaygu waa axmed cabdi faarax axmed jacayl barnaamijkan wuxuu si toos uga socon doonaa insha allahu tacaala maalin walba jalankayna noo gaarka arrimaha jacaylka waxaanan dhiirigelin doonaa mucaashiqiinta meel walba ee dunida dacaladeed kaga sugan yihiin maantay tahay maantii jacaylka adduunka waxaan lana mucaashiqiinta waaran jacaylkuna ha guurista wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh